gudoomiyaha gudiga abaaraha ee gobolka Togdheer Maxamed Diire iyo Xayid ayaa lacag dhan $2,500 ka gudoomay qaar ka mid ah dhalinyarada gobolka Togdheer oo qaaran ururin dhalinyarada uga dhex sameeyay gurmadka abaaraha dalka xubna ka mid ah dhalinyarada lacagtan ku wareejisay gudoomiyaha gudiga abaaraha ee gobolka Togdheer oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay kaalmada yar iska ururiyeen dhalinyaro khaas ah oo ku dhaqan gobolka Togdheer. Dal walba waxa uu leeyahay khayraad halmardoorsi ah. Soomaaliland khayraadkeeda halmardoorsiga ahi waa dhalinyarada. Waxaanu annagoo ku hadlaynaa afka dhammaan dhalinyarada gobolka Togdheer intooda dareen dadnimo, tuulaale tolnimo iyo qiimeyn qaranimo ku midowday ku wareejinaynaa lacag dhan $2,500 iyo $10,000 oo laana gudida abaaraha ee heer gobol ee gobolka Togdheer. Maadaama waqti aan ugu talagalnay dhalinyarada gobolka Togdheer inaan qaaraanka kaga aruurino kulaynta abaaraha oo si aanu u noqonin wax iska furan akoonada aan ka mas'uulka nahay dhalinyarada gobolka Togdheer haddii aan nahay si aan loo arkin shakhsiyaad gaar ah inay ku shaqeysanayaan ama aanay ku adeegsan, waxaanu maamulka gobolka Togdheer iyo gudida heer qoran hortooda kaga codsanaynaa labada shirkadood ee Telesom iyo Somtel kale ah inay nagala wareegaan labadii akoon ee kaadhan ee nasiiyeen kii ii dahabka ahaa iyo kii saadka ahaa xalibaad ugu sameeyaan ciddii dambe dhalinyarada gobolka Togdheer ka tirsan ee jecel inay qaadaan bixiso ku saabsan abaaraha si ay ugu bixiyaan ka heer qaran. Agta $2,500 waxay iska ururiyey dhalinyaro khaas ah, dhalinyaro khaas ah oo ka mid ah dhalinyaro arday ah iyo dhalinyarada shaqeysa. Kuma jiraan shirkada ganacsi, kuma jiraan dad siyaasiyiin ah oo xilal haya, kuma jiraan dad oday dhaqameeda, kuma jiraan dad kale oo waaweyn oo aan dhalinyarada ahayn. Waxay iska ururiyey dhalinyarada aad aragteed ee imika ku hor fadhida iyo in kaloo la mid ah dhalinyarada inaan u sheegoon in hantidii ay runtii ayay ugu tabaruceen inay tahay tan maanta la wareejinayo hortooda. Mustafa Khalaf oo ka socday shirkadda Telesom ee saada u furtay dhalinyaradan iyo Dr. Faisal Maxamed Cali oo ka mid ah culimada gobolka Togdheer, xogayaha fulinta gobolka Togdheer iyo gudoomiyaha gudiga abaaraha ahna kusimaha barasabka gobolka Togdheer Maxamed Diire iyo Xayid ayaa halkaasi uga duceeyay dhalinyarada kuna tilmaamay qaar ka tilmaaman dhalinyarada dalka. Waxaan u mahadcelinayaa dhalinyarada isxilqaantay garatay inay mujtamacooda dhibaataysan iyo dadkooda dhibaataysan inay kala qayb galaan oo waxa weeye wixii ay awoodaan inay ku taraan sadaqadana lama yaraysto. Dhalinyarada gobolka Togdheer ee dadaalka badan gashay ee juhdiga badan samaysay aan habeenka horena kala qayb galay markay hawshan gelayeen ee tilo kale maayo kulba waxay kasta dalka kusoo gudboonaada ama gobol kusoo gudboonaada u faydan aad baan ku mahadnaqay. Hadaan ka ballan qaadayna halka ugu tala gasheen inay waxaa soo qaatin gaadho. Siciid Salabaanuur, TV-ga qaranka Soomaaliland, magaalada Burco.